afoorada hadii ay xabadi kaaga dhici weydo hadii dhiga daata arada u dhexgali waayo dheecaanka ka yimid haduu uun ka dhibi waayo hadii laba dhagood iyo faraha la isdhexgalin waayo qaynuunka waan dhawreynaa oo ma dhaafsanin dhaawac ma layne haddaanan waararka u dhiibin kolkii ay dhameystaan hadaan jeelka dhigi waayo dhulkan joogi meeside haddaadan dhoofi kari waayin dhilawyahan sidiisi haddaad geed ku dhagi weydo laamaha u dhaadheer haddii aad ku dhixi weydo kolkan soo dhawaanaba haddii dhagac la siin waayo been ku dhaadan mayne haddaan kaga dhabayn weyno allayleh aniguna dhinto waan dhaqaajiyey shareecadu waxay dhowrtay ee nalaga dheereeyey idinkaa dhex joogsaday wixii layska dhaariyey dhoomuhu ku saarto ibliis yaa ku dhaansadoo dhagarqaba shabaaba wadaa dhiig islaan qubaye dhammow nebi muxamed yaa annaga diinta noo dhigay allahuma salli calaa muxamed dhammacdaad sideen iyo intaan dhuxule faagfaago caqiidada ku dheeshaya haddaan lagu dharbaaxaynin dhiilada colaadeed intaan dhab u ogeysiiyo dhambaal iyo intii sida fariin laysu wada dhiibo dhayal maaha xaalku iyo intii laysdhex qaadsiiyo dharaar iyo haddaanaan habeen dhafar u taagnaan dharcad iyo haddaan meel walbaba ciidan dhigi weyno soomaalaa isdhigatay haddaan layska kiindicin nafta lama dhabcaale haddaan laysku keen dhowrin dhagarqaba shabaab oo haddaan nagu dhex noolaato